su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, sidee u aragtaa ciidamada badan oo lasoo dejinayo waddanka Soomaaliya? Waa ka xumahay anigu, aad baan u xumahay, laakiin maanta dhibaatooyinka ka jira magaalada, dhibaatadaas in ay ka dambeeyaan reer Muqdisho, sababta waxay tahay haddii ay ogolaan lahaayeen Mudane Cali Mahdi waxaan dhan ma dhaclahayn, Cabdiqaasim iyagaas maro u dhigtay, Cabdilaahina maaragtay iyagaa maaragtay doortay. So anigu waxaan u sheegayaa dadka Muqdisho, dad Soomaaliya waa xalaalay yihiin, waxaa fiican nabadda ku dadaala, waxay soo ogolaada si ay ciidamada muxaarada u baxaan. Ninkasta oo Soomaaliya maanta la keenay, waxaa fiican inaad la shaqaysaan si ay dhibaatada u yaraato.